kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii labaad si weyn waxay uga doodeen sharciga doorashooyinka dalka. Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliyana waxay ansixiyeen sharciga canshuuraha furdooyinka dalka. Xukuumadda Soomaaliland waxay digniin u jeedisay shacabkeeda iyadoo la sheegay in roobab xoog leh ay ku soo wajahan yihiin deegaanada Soomaaliland. Qaybta ugu dambeysa ee warkana daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo ama qodobka ugu muhiimsan waxa uu noqon doonaa hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sameeyey magaalo cusub isagoo sheegay in ay arrintani noqonayso tallaabo wanaagsan oo Kuuriya ay kula qabsanayso caalamka intiisa kale.